adigaa doortay maalmihii ku harsanaa inaad buuq geliso annana buuqaanu kugu caawinayna. Xarunta hay'adda damabaadhista Somaliland ee CID-da goordhoweed looga yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan kadib markii uu dhowaan hadallo ku ganay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, isla markaana ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland in uu ciidamada qaranka Somaliland uga faa'iidaysanayo hab siyaasadeed. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa la socoteen maanta in nalooga yeedhay oo aniga gaar ahaan layga yeedhay guddoomiyaha xisbiga wadaniya xarunta CID-ga waxay ahayd runtii dhacdo cusub. Guddoomiyaha xisbiga oo looga yeedhay dhacdo cusub ay ahayd, laakiinse annagoo sharciga dabaqayna oo ilaalinayna oo doonayna inaanu muujino inaanu sharciga ilaalinayno ayaanu tagnay aniga iyo musharaxa madaxweynaha. Waxaanu booqanay goobtii xarunta CID-da, waxaan halkaa kula kulnay saraakiishiiyo ugu sarreeyo taliyaha CID-da, waxaana ay weydiiyeen su'aalo aanu arkayay inaanay xaq laygu lahayn oo ay sharci darro tahay. Waxaa ka mid a su'aalaha la weydiiyey maxaad saxaafaddaydii hadalkii ugu dambeeyay saxaafadda ka hadlay ayaa ka mid ahaa, waxay u muuqataa ha hadlina, maxaa u hadasheen? Waxaanu saleenahay xisbiyaduna waa dimuqraadi, dalkana dastuurka u damaanad qaaday, hadduu xisbi yahay hay-aduu muwaadiniinta yahayba xorriyadda qolka u damaanad qaaday, annaguna xisbi ahaan liisan baan u sidanayn inaan hadalno. Waxay ahayd su'aalaha ay weydiiyeen maxaad u sheegtay madaxweynuhu inaanu shuruudihii dastuurka ku qoraa qaar ka mid a inay calaamad su'aal saaran tahay. Waan u sheegay inaan aaminsanahay inuu haysto oo aan caddaynayo inuu haysto oo aan caddaynayo waan u sheegay, iminkana waan u sheegaya. Arrinta noocaasi waxay muujinaysay runtii cagajuglayn iyo in xisbiyada loo muujiyo xorriyaddii ay u lahaayeen inay kaga hadlaan waxa qaldan in culays la saaro. Waxaana diiday xeerarka dalka iyo dastuurkuba way diideen. Xeerka xisbiyada iyo ururadu wuxuu tilmaamayaa inaan la caburin karin xisbiyada iyadoo guud ahaan marka horeba dastuurku u damaanad qaaday. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh, markaan ka hadlayay maxaad u tiri? Waxaad tiri sharci darro ha yeelina, dee imikaa baan ku leeyahay dastuurkaa sharci darro diiday, wixii sharciga ka hor yimaada waa null and void, waa sharci darro, waxba kama jiraan. Ma waxaad ku dhiirigelinaysaan idinku in sharci darro la aqbalo? Muwaadiniinta Soomaaliland imikaanu ku celinaynaa waxay u hoggaansamayaan sharciga, dastuurku wixii sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo iyo shareecada Islaamka, laakiinse in sharci darro ay la yahaado aqbala waa kow. Uleyahda maxaa u tiraahdeen sharci darro ha aqbalina, sharci darrada ha aqbalina, maxaa u tiraahdeen? Su'aalo noocaasa oo u muujinay marka dhammaantood la ysku soo wada duubo u muuqanayay in culays lagu saarayo xisbiyada inaanay ka hadal xukuumadda iyo dalba ay leedahay qaladada sharciga ay gelayso iyo dalka siday u gelisay majiiraa qaldan ee hadday sharci tahay ku tumatay, hadday tahay siyaasad la hadhay, hadday tahay horumar la hagaastay ayaa la diidayaa ha sheegina. Waar waanu sheegaynaa, ku cabitami mayno, ma aqbalayno ha hadlina, xaq baanu leenahay, nina nagu khasbi karo, nin nagu khasbi karaana ma jiro. Muwaadiniintuna waxay u leeyihiin xor. Maantaanu hadlaynaa beritaanu hadlaynaa saada baanu hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa wixii sharcigu awood noo siiyey. Waxaa u muuqata in aan mar labaadna ku celinaya, waxaa u muuqata in madaxweynuhu u isticmaalaya ciidamada hab siyaasadeed oo uu odhanaya kii ila hadla u yeedha soo xidha su'aalo weydiiya. Su'aalaha ka baqan mayna xaasha, su'aal kasta waa nala weydiin karaa. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha ammaanka waanu hoggaansamayna. Adigu maalinta lagu yeedha ha u hoggaansami waaye. Waxaan xasuustaa shalayto aan gurigiisa buuse ugu yimi iyadoo ciidamada ammaanka u yeedheen Muuse oo uu qoryo u yeedhay oo 20 inoo qoryo sita u yeedhay oo ay gaadh ka hayaan. Annagu tii yeeli mayno, annagu sharcigaanu ilaalinayna.
wax sharci darro aan ka yeelinayna madaxweyne cid kala toona muwaadiniinta imkaan ku celinaya sharci darro cidna ka yeelina bulshada reer Soomaaliya dhan baan u sheegayaa waxaan leeyahay sharci darro cidna ka yeelina waxa muuqata inay dhibayso xeerarkii iyo shuruucdii la leeyahay dabaqa oo ay doonayaan inay soo doonayaan socdaan war muuse waxaan u leenahay boqortooyo lagu ma dooran haddii moodayn boqortooyo lagu doortay dalkan waa dal dimuqraadi ah boqortooyo lagu ma dooran boqor yiraahda yani waxaan hayga hadlina ayaynu maqli jiray inagu maba inaan arag dalalka boqoradu haystaan baa ka hadlina la oran jiray mala muuse boqortooyo moodi boqortooyo ma dalka Soomaaliland waa dal xor oo dastuurka Soomaaliland ba u damaanad qaaday adigana maalmaha ku hadhay adiga doortay maalmihii ku harsana inaad buuq geliso anana buuq aanu kugu caawinayna mudqani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.